kan jag älska dig? Somalia. Var stannar dalkena? Var kan jag älska dig? Somalia. Var stannar dalkena? dalkiyo dadkiyo calanka ba daryeeshay dalkiyo dadkiyo calanka ba daryeeshay rabbi haydin daaye waydin dabgeleena rabbi haydin daaye waydin dabgeleena daali mayne daari mai rabbi haydin daaye waydin dabgeleena rabbi haydin daaye بسم الله الرحمن الرحيم اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واغاشان لعلى ادن شوري تليا غوتده 14 اكتوبر sida la socotaan ayaamahan waxa ku jirnay howlgallo gobolka shabeelada hoose qaasatan degmada awdigle oo hadda ku suganahay dagaaladii asoo qadnanay ilaa hadda wax iska caabina oo xoogan oo ala kulana ma lahan maleeshiyada gobolkoodi waa si dhacaya wax awood ay hadda leeyihiin ma jiro isku day yar sameeyeen waa fashilinay ilaa maalinka maanta inta ila wareediyo aan ku kalsoonahay ku dhawdhow aan ku heleyno waxa qasaar gaarsiinay ilaa iyo lixdan meeyo waa kaga geeriyoodeen dhaawacooda ku tumiyo kor u dhaafa ilaa haddana hoggaanka wuu sii socdaa oo hadda waxa ku sugannahay degmada Awdhiigle dadkii shacabka ahayn dad shacabka deegaan guryahoodii iyo dukaamadii iyo cadaadiskii loo korhayna waa ka dulqaadnay sida ay la socotaan hadda taana dukaamadoodii iyo ganacsadii dib u bilaawday isdhexgalkii bulshadii shaqadeen inaad u socoto Awdhiigle ku sugannahay dadka degan deegaanka Awdhiigle awlbo dad waxay ahaayeen iska cabursan oo si xoog ah lagu haysto maadaama aan ka dulqaadnay nabaadidkii waxa kala kulanay soo dhaweyn fiican si fiican inoo soo dhaweeyeen anagana waa shacabkii aan u dagaalamaynay oo nafteena aan u hurnay inaan u dhimano wixii caawimada oo shacabka caawineyna waa si caawineyna maalmaha soo dhana waxa rajaynaynaa in soo gaarto taa kulan loogu talagalay wallahi ciidanka xogta Soomaaliya wuxuu soo gaaray qasaar ma ahan mujaahidiin waaye dalkooda iyo dadkooda diintooda dhimanayaan ilaa hadda qasaaraha xageena soo gaaray waa laba askari oo dhimasho wax dhaawacan ma jiro wallahi cadawga weerar ismiidaamin ay isku soo dayeen maadaama aan ku fashilinay meel aan dhaweyn difaaceyni aan ku dhaweyn wax qasaaraha oo aan soo gaaray ma jiro laakiin ayaga sida xog ku heleeno waxa qasaare gaaray ugu yaraan lixdameeyo daawacoodana konton kor ugu sii dhaafay ilaa hadda inta xogta ahayno ilaa haddana waxa ku jirnaa xog ararin shacabka Soomaaliyeed waxa uu baaqaynaa dadka nabadiidka ah waxay kala soocayaan malahan waa dad banaystay dhiiggii ummadda Soomaaliyeed anagana waxaa diyaar u nahay inaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed aad difaacno oo aad dhimano shacabka waxaa ka codsan laheen oo deegaanada hadda aad joogno iyo deegaanada dhamaan ee joogan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed inay ku taakuleeyaan wixii alaala iyo wixii xog ah ee ka heli karaan nimanka nabaadiidka oo tabartooda sii wiiqmeeso taasa ka codsan shacabka Soomaaliyeed waa aragnay meedadkooda meesha iska yaaleen oo waxay waayeen tabar ay ku qaataan maadaama oo howlgalkan howlgal qorsheysan oo ahaa meesha city waxaa oo meel ku dhow Awdhiigle qiyaastii u jirto 4 km oo u ahayd talis oo warbixin hoose ku helnay saasaan ku aadnay qasaaradna ku soo gaarsiinay
degmada oo digla waxay la mid tahay degmooyinkii hore ah u soo dhaafnay qorsheedan waa qorshe iska cad oo hadda wax qorshe oo qorshe iska cad oo waxa faafayna ma ahan oo hadda deegaanka ku suganahay waxa rajaynaynaa dadkii dibka lagu hayay maadaama ka dul qaadnay in aan dib u furno iskoolaadkii oo ardayda deegaanka degan maadaama waxbarashadoodu xogaa iska cariiri ahayd haddana iskoolaadka dib u furnaa rajaynaynaa bismillaah allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam wa kuma santihiin SNTV sida aad u garab istaagteen ciidanka xogdalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Soomaaliyeed dhan waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed aan ugu sheegno in ay ku guuldareysteen damacaygii ama isku daygii macna darada ahaa ee ku soo aadeen kooxda argagixisada ay xarunta ciidanka ku leeyahay degmada u dhegle horena waa u sheegnay u dhegle waa joogi doonaa waana joogi doonaa waana joogi doonaa insha Allah shacabkuna horey noogu yeeran waxa noo imaada cadiga iyo dhibaatada ay argagixisada ku haysto markay u dulqaadan waayeen annagoo baaqda shacabka ayay ka jawaabayna waanu mid waana la joogi doonaa waana difaaci doonaa mar walba sida Soomaaliyeed argagixisaduna shabeelada hoose ee Soomaaliyeed waxay ka dhamaan doontaa waqti aad u yar haddii Allah uu dalo ogolaado waxay isku dayay yar yar soo sameeyeen oo iyaga la weynaa laakiin annaga aan agtayda waxba ka ahayn ciidankeennuna ay si wanaagsan uga jawaabeen iyaga oo tusay inaysan waxba ku haynin meesha awoodna aysan ku haysan ilaa shalayto waxaanu aruurinaynay maydadkooda iyo qalabkii ay ka carareen iyo maxabiis aan ka soo aruurinay maantadan marka wayna soconayaa hawlgalka insha Allah waana ku guuleysanaynaa haddii Allah uu dalo ogolaado gacan ku haynta goboladaas ay ku sugayeen haddii argagixisada oo dhan iyo degmooyinkaba waana laga saarayaa baaqa shacabkana waa ka jawaabaynaa waana ka jawaabi jiray insha Allah waana gaari doonaa kuwa aan maalmo ka daahnan ahaa ogaadaan inaan u soo socono argagixisaduna kuma noolaan doonto insha Allah